بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بملك سو جريدة دعال لذي ذكا جوكتان ملك سو يحلك سيدين تهي ومرك لأي برنامج ديني أتكال سعوتين أيرو تي في يسيد توسكا على دا فيسبوكا وبرنامج كيني أنو معدرني أرليا مانتا أو إنكو سو قادن دونو حبين مانتا أنو معدرني دالكا جبوتي يو ويهيسا دالكا جبوتي يو وحانكها لدونا حالدوه سو مري سيدا siyaasada dhaqaalaha iyo ismarwaaga waxaanu ka hadli doonaa arrimo fara badan oo waddankaasi ka dhacay haba u bandaadaan kuwii u geystay sanacadaalaha ama dollar la dheere ama gumeystihii ku soo duulay xeebta Soomaaliyeed barnaamijka waxa igu martiya professor Ahmed Umar oo ku dhaqan dalka Canada wax badan kala socda siyaasadaha geeska Afrika gaar ahaan dalka Djibouti mudane Ahmed waad maqleysaa Soomaa waa ku maqleysaa si fiican mudan ay ku soo dhawow si aanu horey ugu gudagalno barnaamijkeena aanu ugu magac darnay Arliya Manta xubintiisa waayaha jamhuuriyadda dalka Djibouti su'aashayda koowaad aan doonayno ku weydiiyo waxa weeyaan waxa dhacday wax loo yaqaano marin habaabin siyaasadeed iyo ismariwa tan iyo maalinka maanta taagan ku soo dhawow xagee ka soo bilaabatay marin habaabintaasi siyaasadeed waan dhowahay waanan idin salaamayaa bahda Aero TV dhammaantiin iyo adigo oo wariya Faysala waan idin salaamayaa salaamta islaamkaana idinku salaamayaa dadka ummadda maqli doonta waa salaamayaa amba dhegeysanaysaba marka haddii aan u noqdo su'aashaadii maran habaabintaas waxay ka bilaabantay maalintii gumeysigu yimiday waayo waxaynu ognahay dalkan inuu saddex magac soo maray maran habaabinta markaa bilaabantay ee la bilaabantay gumeysigii Faransiiska umba ilaa maantana ka socota Djibouti wax iska bedelay ma jiraa yaraatee marka waa feeskii saddexaad umba ay maraysaa amba qaybtii saddexaad ayay maraysaa magacii hore Code Français de la Somalie waxaba ka dhinnaa oo waxa dibindaabyo fara badan baa ku jirtay xagaldaac badan oo siyaasadeed baa ku jirtay arrinkaana waxaan u jeedaa inay ummadda reer Djibouti ee wanaagsan ee wadaniyiinta ee dalka iska leh inay fahmaan oo inaan u qaadanin in qabiilna lagu durkinayo qabiilna lagu roonayo laakiin magaca cafareed waa laga tirtiray Code Français de la Somalie ma ku jirin arrinkaasina wuxuu ahaa arrin lala yaabo noqonaya marka afkaarta gumeysiga iyo dibindiyaabyadiisa ayaana keentay arrinkaas inaan Soomaali lagu magacaabo oo dadkaasi waxay ku heshiiyeen lagu magacaabi waayo oo loo bixiyo magac dadka iska hor keenaya waxay dadkaasi ku qaybtami karaan waa afkaarta gumeysiga marka taas way ka soo bilaabantay ninka afareed wuxuu ka dacweeyey man maalinta ilaa la soo gaarayay 67 uu dacweeyey 76-kii waxa ka isbedel waxa horteed waxa bilaabmay wax baan soomaalismi la yiraahdo amba soomaali weyn la yiraahdo oo xorriyad soomaaliyeed raadinaya ayaa ka bilaabmay Djibouti si taa loo tirtiro oo loo baabiyo gumeysigu wuxuu la yimiday dhulkan inay cafari leedahay marka lagu kabo markaasi soomaalinimaduna ay u jirto oyna dadka soomaaliyeed u wada duwin waxa lagu kabay ciise waxa la yidhaa cafar an ciise ayaa dhulka waxa laga tirtiray wixii soomaali kala sheeganay waxa la yidhi martibaad ku tihiin dalka labadan reer baa iskale meesha marka adigo aan kaa dhexgalo inta aanan cafar an ciise aysan iman Code de France Somali markay ahayd ma waxaad leedahay marka ayada yaa ku koobnaa yaysa ahaayeen inta magacaasi martabada la siiyay marka canfar laga yimaaday reerahay ahaayeen hadii la kala saarsaara Soomaalida waxay ahaayeen dadka hoggaanka hayay gedebuurse ahaayeen laakiin Soomaali way u dhannayd haddii ciise iyo gedebuursi ba tahay laakiin hoggaanka arrinkaa waxa iska lahaa uu hoggaaminayay gedebuursiga yaa markaa talada hayay oo gacanta ku hayay oo talada waddanka gaar ahaan magaalada Djibouti ee caasimadda yaa taladeeda markaa gacanta ku hayay oo wax laga weydiinayay dhib iyo dheefba marna xaajidiida laga weydiinayay oo hayay wixii ka dambeeyayna senator Jaamac Sayli Ciba laga weydiinayay iyo Cali Kubeysh min la yiraahdo waa hagaag xaajidiida sida igu maqaalaha wuxuu ahaa
نين جانا عصدا أو كم إذا جانا عصدا شيء جيس كأفريقيا رجع وقول نقالها بدنا مركا وحاكلو جري محمود حاجة جديدة وإن كيساء لبدو هذا مركا جانا عصدا اللي جي مادو غيبت السياسة ده كان تأكل حيان حاجة جديدة إن كيساء حاجة جديدة هو جامين هي بالسياسة ده مر خد دلخ فرانسيس مر جميس جالس مر كوي مدي السياسة ده هو جامين هي حاجة جديدة وهي دلخ عقون تها كوي ريت نين كرير مجاله أيام مر خد دلخ عقونها أو إن دارا أو أرجعها حاجة جديدة مر خد هو كجري ما دام هو كسر جديد بمر خد ربط ده الأوران كرو هو وكيل وها وجالس نمدي جلبو سجا وجالس يسمعيبو وها قدوميل يو وكيل وها الأوران كرا سكني تركامر كل سميني إن إسجا إن دو وها مركا إن سياسة دا جوتي وهجاك إن كيس محمود حاجة جديدة أصلا تاريخ ده هالكام وحنكو هنا إنه وها سلطان كسلطان دين تو أو آه نيكا مركا قرا وراقها يشرع جبوتي لقادنا نيكا أقول ميمسن صحيح هيو أريد أسمع حاجة كده أنت سوي جرتها وارن ويان وتاريخها على أساس إيرير جبوتي لقى بابي لطوري ما يكودران دين هالور دعي وايو أرن كاسي وها كودرا نبين دابي دا سياسة ديت بكمي تاي حاجة جديدة وح كمي دي هاي وضيع هالجم دكير جبوتيا كها وتاريخ هلا داي جبوتي تاريخ لما صحي كرمها نكها وقالينا وتاريخ جبوتي لا داي تاريخ دي جبوتي أيا قيب lagu daray badda marka qaybtaas kamidii marka aan ka dhaxgalo taariikhdaasi la marin habaabinayo dalka Djibouti uu lahaa meena lahayn taariikh u muhiim ah wadaniyiinta reer Djibouti oo ay tahay inay ku dhaataan ama ay ku faanaan marka la arko ay dadku toosaan dadka reer Djibouti waa dad fiican horta laakiin hoggaan xun baa mar walba hor joogaan u malaynaya marka hoggaan wanaagsan haday helaan waa taariikh ay leeyihiin oo in lagu faanaa oo in la qoraa oo in lagu sheekeeyaa oo qaarkood lagu xardho dhul loo sameeyo laga daawan karo oo laga akhri karo oo la soo eegi karo oo dadka shisheeyay yimaadaana arki karaan oo wax ka qori karaan waxna ka qoran karaan waxna ka sawiran karaan in loo sameeyo waa hagaag isla qodobkii koobaad ayaan ku jirnaa mudane professor axmed cumar مرن حبابين تها مركا مغا عاكوبات مركا لغي يمادو حالكا وحا تري توران تورا دي مرن حبابين تا وحا صوب بلاوي سان عدالي هاما قميستي مركا لو يمادو دقال كي كوبات يا اللابات انتا وسعدي اسبدلا واوين ايا دالكا جبوتي كا دعي مركا نصاد شاكتي وحا هوغان كا جامع علي موسى جامع سيلعي او ها سيلتر مغالا دا باريس نو كولا حبين كا ايار كا فديي اسبدلا دا سي وحا الله شاكا inay ahaayeen kuwa ugu buuxda ama mugga weynaa ee Djibouti ka dhacay halka maxaad nooga sheegi kartaa runahaantii siyaasadda Djibouti waxay leedahay isbeddel aad u qurux badan oo taariikh aad u qurux badan oo lagu faani karo oo waxa ka mid ah inay nin reer Djibouti sanateer ka noqdo golaha sare ee dalka Faransiiska waa wax lagu faani karo waayo afrikada warka barkood ma gaarin baba laga yaaba waxa aan halka ay gaadhay umada reer Djibouti marka labaad inay yeeshaan dadka reer Djibouti dad dejin kara masiirkooga iyo sharciga ay ku dhaqmayaan iyo siday ula noolaanayaan gumaysiga inay lahaadaan waa taariikh lagu faano marka jaamac sayluhu wuxuu ka mid ahaa dadkaas isagii nin cali kubeesh la yiraahdo kamid bay ahaayeen ilaa dagaalkii labaad ee dunida. Waa adag, waanu iman doonaa Jaamac Saylici iyo Saciid Cali Kubeesh oo laba taariikh weyn ku leh dalka Djibouti. Waanu iman doonaa oo taariikhdooda si goona uga hadli doonaa magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti. Waxaa jira arrin ismariwa ah oo ka taagan. Haddaan saafin oo aan saro, waxaa jira dad badan oo reer Djibouti ah oo ka xigsanaya meelaha Gadabuursi ee magaalada Djibouti asalkeeda. waxaan dul taaganahay caasimadda oo asliyana laga soo jeexay feeda magaalada Saylac arrintaasi sideed u aragtaa adiga horta arrintaas waa marin habaabista ku jirta weli dalka Djibouti halgankeegii beesha Gadabuurse waxay ka qaadatay boqolkiiba lixdan baa la oran karaa amba toddobaatan haddii la yidhaahdo bay noqon kartaa
wax kasta oo Jabuuti ku hormartay waxay ka qaadatay beeshaasi lafdhabar bay u ahayd, waxay u ahayd xudun bay u ahayd, waxay u ahayd indhoy u ahayd, waxay u ahayd arag, waxay u ahayd aqoon intoo dhan. Hadda laakiin waxa keenay inay Jabuuti biyaha roobka ku da-a laga hagaajin waayo, inay dadku nolol waayaan, waxa keenay isriixa qabiilka ee cidi sheeganayso ee sidii Faransiiskiiba annaga nuu dhiibay ku fikiraya amba dalkaan leenahay cidi nalama leh ku fikiraya wey. Marka waxa laga dheefay gaajo iyo haraad baa laga dheefay arrinkaas. Okay, aan ka dhexgalo mudane Professor Axmed, aan ka dhexgalo halganka waynoo imanaynaa. Waxaa jira in taariikhda Jabuuti aan lasoo hadal qaadin ama aan laga hadal ama aan la weynayn ayaa caado noqotay. Waa maxay waxa laga cararayo ama la diidan yahay taariikhda dhabta ee Jabuuti in la maqlo? Sababta loo diidan yahay maxay tahay? Hal sabab baa loo diidan yahay, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, bal sida aan u aragno amba sida ay tahay haddii aan uga jawaabno. Dadka reer Jabuuti waxay leeyihiin dad soo qabtay jagooyin amba kolonialkii ha noqdo amba kolkaan calanka duuninaba ha noqdo xorriya duunkii ha noqdo oo markaa martaba iyo magac iyo sharaf u lahaa dalka oo dalka soo qabtay iyo kuwo aan taariikhda waxba ku lahayn amba ku leh baal madow uuna dadku ku farxaynin uuna farxad gelinaynin haddii taariikhdooda laga sheekeeyo ayna ku farxaynin ama ummadda reer Jabuuti raalli gelinaynin ayaa labadaa gruub baa meesha jooga. Marka waxa qabsaday Jabuuti maromaha ka jooga waxa weeyaan dadkii waxaan u ehelkaa dalkan uma telinin, mana qabanin, mana imin. Waan gartay. Marka waxay yimiday nin aan taariikh madow leh amba aan taariikhba ku lahayn ummaddan ayaa yimiday oo u socda isagu inuu dadka qaybiyo kuna dul noolaado. Waxaa jira isla qodobka koowaad ee barnaamijkeena marar habaabinta iyo siyaasadeed iyo ismarawaag ayaan dul taagannahay. Mudane Axmed Cumar, dadka Jabuuti waxaa lagu tilmaamay sa adigu sheegtay inay yihiin dad cabqariyan oo wanaagsan oo laab wanaagsan ama dee nadiif ah. Dadka wadaniyiinta ah inta badan waxay aaminsan yihiin in dalka Jabuuti la wada leeyahay xaquuq iyo xaqba, laakiin waxaa jiro shakhsiyaad ka energy ama tamar badan dadka intooda kale oo ama social media ama meel kale ama bugaag badan oo ciidaa ka badan qoray oo marin habaabin ku sameynayo. Dadkaasi maynan habooneyn marin habaabinta dalka iyo dadka iyo deegaanka ku sameynayo in galal dacwadood laga furo, maynan habooneyn. Way habboon tahay in galal dacwadeed laga furay, aad bay u habboon tahay in wax ridiyaya iyaga oo afkaarta ay faafiyeen beeninaya la qoraana uu laga hortagaana iyadna way bannaan tahay in ummad, in dad siyaasiyiina oo aqoonyahana oo wax garanaya oo reer Jabuutiya oo si cad waxaan u sheega oo u beeni baxa inay ummaddooda u tilmaamo waxa wanaagu yahay iyo dulmiga lagu haysta siday u kala duwan yihiin iyo waxa lagu haysta. Waayo maanta waxaan aragnaa isbedeladaa kasoo socday Jabuuti inuu maanta qoys marayaan aragnaa. Marka waxaana keenay gabitaanka ay gabeen dadkii dadkan u helgan u hiirin lahaa ee cuquun iyo caqliba lahaa buugaanta adduunyada akhriyey amba u joogayba dhacdooyinka hortooda ku dhacaya ee ma aha odhan lahaa ayaa weli maqan. Marka kuwa waa in la helaa, waa inay hadlaan, waa inay yimaadaan saaxadda lagu doodayo oo ummaddooda u taliyaan oo ummaddooda u tusaaleeyaan, waayo dhalinyarta in la hagay u baahan. Waa hagaag. Qodobkan koowaad waa qodob aad u muhiim ah. Barnaamijyada dambaanu kusii faaqidi doonaa, waxaanu ka sii wadi doonaa hoggaankii Jaamac Cali Jaamac Seylaci hoggaankiisii, Siciid Cali Kubeysh xilligu soo galay. Waxaanu u boodaynaa marka xilligii halganka innagoo qaybaha dambe u dhiganayno dagaalkii 1894-kii Jabuuti ka dhacay, laba beelood walaalaha dhex maray, dib ayaan u dhiganaynaa. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad mudane, oo ah halgankii dalka oo cidlo magan u ah, taasoon ula jeedo
dad gaara ayaa manfaci iyo mansabki iyo dheefti isku koobay. Halgankaasi bal wax yar inooga iftiimi dhibaatada iyo diihaalka iyo rafaadka loo soo maray dadka maalintu digool imaanaya siliga lagu waray, dadkii la laayay, dadkii la curyaamiyey, dadkii la barakiciyey, bal xaaladooda iyo halganka iyo ilaa maalinka maanta, bal in yaroo faahfaahina naga siir. horta waxa la taariikhdii la inkiray laga tuuray buu ku jiraa 66-kii mudaharaad uu laga sameeyey digool lagaga codsanayo inuu Faransiisku ka degay. Waxaan yidhi doorashaan qabanaynaa waa la laayay dadkii 76-kii bishii Maarij waa la laayay, Maarij bishii 3-aad 19-keygii 19 Maarij baa la yidhaahdaa waa la laayay dadkii. Maxaa loo laynayaa dadkaasi? Sababta loo laynayo maxay tahay? Cala nasi xal xoriyadayada nasi kuma rabnayo gumoysow iska jigbaa. Waayahay. Waxaa la laayay caruur, waxaa la laayay dumar, waxaa la laayay rag, waxaa la laayay waayeel, habeen habeen iyo maalinba waa la laayay. Waxaa laga saaray intaas oo kumayaal ah oo dada ayaa laga masaafuriyey Jabuuti, oo laga qaarna loogu cadde lagu daadiyey, qaarna dir daba lagu daadiyey. Waya arrinkaa lama xuso Jabuuti, lagamana sheekh, lamana soo qaado, lamana soo hadal qaado. Sababtoo ah sababta loo soo hadal qaadi laayahayna way caddahay oo waa aad bay u caddahay oo murumo malaha, waayo kuwii waxaa sameynayay baa dalkan hantiyey oo gacanta ku dhigay. Marka ma rabaan taariikhda in laga sheekeeyo. Waayahay, ka soco. Waxaa soo maray niman baa ka araray oo noqday FLCS la yidhaahdo oo galay duurka uu dadku xaaskoogii ka tegay, uu walaalahood ka tegay, uu reerahoogii ka tegay, uu dubadda galay oo dhaxani dishay oo usoo halgamay dalka. Waya qaar baa la qabtay oo lagu xukumay dil iyo xabsidaay oo markaa dhigaya Dr. Cumar Cismaan Raaba ugu horay. Waya halgankaa ballaaran dadkii soo galay maalintii calanka la qaatay, nin aan u diririn, uun u dagaalamin, uun u dhaqaaqin, oo isagu ahaa weliba kii dadka cadaabay baa qabsaday dalka. Waaya kuwii dheef kama dhigin, qaarna waa ku qaxooti bay dibadda ku yihiin, qaarna way tageen oo waqtigoogii baa yimid. Waa gartay marka ummadda reer Jabuuti inay aragto wey dadkii dalka u soo halgamay qaarkood baa jinsiyadda laga qaatay. Oo Cumar Shardi Buuni ka mid yahay. Cumar Shardi Buuni waa haga horeeyey shaqsi ahaa ee u dhashay Jabuuti, ee xoreeyey, ee FLCS ka qayb galay, ee hanti u lahaa iyo xooggiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisaba geliyey. Waxaa lagaga qaaday jinsiyaddii Jabuuti baa laga qaaday, isagoo garbaduubanna waa laga masaafuriyey. Xaggee loo masaafuriyey? Maxaase lagu haystay? Lowi cadda umaa dalan dalkaa la yidhi because nin gede buursiya tahay sayil cabaad waxay ka shisheeyaad leedahay xaggaasaa tegeysa. Waan gartay sidaas baa la yidhi. Marka kuwii yidhina waa kuwa maanta jooga weyaan. Waa hagaag, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkan ku sii saqaynaa daawadayaal, aynu maanta ka hadlaynay barnaamijkan uma cadana arliya maanta aanu kaga hadlaynay xubin aanu lafteeda ugu magac darnay Jabuuti iyo waayaheeda. Mudana waxaan u imanayaa wax badan ayaa ka dhex saaraynaa barnaamijyada dambe aynu u dhigan doonaa. Waxaan u imanaynaa 77-kii kolkii xorriyadda dalka ama jamhuuriyadda Jabuuti ay qaadanaysay. Dalka Jabuuti waxaa lagu sheegaa dadku inay laba nooc ahaayeen, noocna ay doonayeen inay gumaysiga ama dowladdii Faransiiska kusii hoos jiraan, noocna ay doonayeen in ay ka hoos baxaan oo ay la midoobaan Soomaali weyn iyo walaalodood oo ahayd aragtidii ban africanismkii oo hormud ku ahaa Lawna Ciste, halyeyga weynaa ee Maxamuud Xarbi. Labada qaybood ayaa weli la tilmaamaa inay maanta Jabuuti u kala fadhido. Arrintaa maxaad ka leedahay? Horta arrinkaa baan soomaalismiga amba baan afrikanismiga ee u socday Soomaali u socodka waxaa lasoo afjaray 75-kii. Waaya shan iyo toddobaatankii waxaana soo afjaray dowladda Faransiiska oo keentay shuruud ah in ay Soomaaliya ka hadho Jabuuti oo Jabuuti la siiyo dowlad. Waaya
in Ethiopia na dhinaca kale ka claim gareynaysay, marka Djibouti iyo Ethiopia Soomaaliyaba inay ka haraan, ay Soomaaliya faraha kala baxdo, ayna qabsan karin, ayna damac ka geli karin, ayna duunan karin, marka Soomaaliya waa ogolaan. Waye. Sidaa markay ogolaatay Soomaaliya Afrika Afrika ururkii Afrika African Union ka la oran jiray waa isaguna endorse gareeyey oo saxeexay. Waye. Kabacdi waxaa la isku keenay saddex urur oo waaweyn oo Djibouti lahayd. Waye. Urur waxaa la oran jiray LPIE oo waxaa hogaaminaya Xasan Guuleed Abtidoon. Waye. Waxaa afhayeen u ahaa Allaahu naxariisto, waxaysna afhayeen u ahaa Axmed Diini oo Prime Ministerkii uu horreeyay noqday, Allaahu naxariisto. Waye. Xisbigii FLCS taa uu hogaaminayay nin Aadan Roobla Cawaale la oran jiray, isna Allaahu naxariisto. Allaahu naxariisto. Waye. Xisbi MBL la oran jiray oo afartu lahayd, markaa ninkaa magaciisi baan garanayn, ninka waan iloobay. Waan gartaa. Ha la iga raalli ahaado, waan iloobay. Saddexdaa urur baa iskugu tegay magaalada Bari la yidhaahdo 25-kii May 1976. Waye. Waxaa lagu heshiiyey in dowladda la dhiso, la formular gareeyo, waa la isku raacay inay dadku Djibouti calan qaadato, kii diidanaa ee Boufrangiga ahaa iyo kii ogolaa inuu Faransiis iska tago, waa la isku wada raacay marka arrinkaas. Waye. Xaquuq ka qaldamay marka weeye. Waa sax. Sistamkii hagar daamadii calankii waan helnay, waa la keenay. Ururadii sidaa ugu heshiiyey Djibouti laysla yimiday, waa la dhalan rogay marka. Waxaa loo dhalan rogay in qabiil lagu qaybsado marka. Arrintii Djiboutinimadii iyo wadaniyadii iyo wixii la isku ogaa dhinaca qabiil baa loo ragay miyaa? Ha, meesha ay ka kharibantay ilaa maanta socotay waa halkaa weeyaan. Waxaa la isku keenay, waxaa la yidhi qabiil baan ku qaybsanaynaa dalkan, waxaa leh afar iyo ciise noogu qaybi, lixdan kursibe. Bal halkaas marka sar oo bal si fiican bal u sar, maxaa aragtidaa keenay? Dadkii kale maxayse ka yidhaahdeen hadalka noocaa ah? Markii la isku yimiday afar waxay burubuus garaysay oo ninka Cabdalla Kaamil loo odhani jiray miyuu ahaa, waxaa la keenay proposala dalkan inay afar iyo ciise leeyihiin, maadaama la yidhaahdo territory of afar and ciise amba territoryka afarta iyo ciise. Waye. Odaygii Xasan Guuleed Allaahu naxariistay baa wuxuu yidhi, marka war ummadii nala nool oo nala joogto haddana miiskay nala fadhida lama qadin karo, 5-6 laga dhigo 5 kursi la siiyo. Waan gartay. 5-6 baa laga dhigay, 30 waxaa la siiyey 4, 25 waxaa la siiyey ciise, 17 kasoo harayna ummadda kale loo qaybiyey 3 gedebuusiya, 4 isaaqa, 2 caraba iyo mid aroora. Arrintaasi marka adoo raalli ah mudane Axmed, arrintaasi oo gaboodfalka ah oo meelka dhaca ah oo halganka dadka usoo galay dadkii wadda kale ahaa, sidee loo ogolaaday, sideese u qaateen haldoorkii markaa joogay inay 3 qaataan ama 4 ama 5 ama wax nooca ah? Sidee ku dhacday arrintan? Waxaa laga dhaadhicinayay dadka inaan la bedeli doono, laakiin hadda sasaba ay tahay si aan u helno, waayo Faransiisku wuu inagaga noqon karaa dowladnimada, marka yaan murmo la keenin, yaan la doodin, ha la daayo, waxaasaa dadka loo akhriyay, waayo anu markaa waan shaqaynayo, waan oga. Waan gartay. Waxaasaa loo akhriyay, waa la yeelay, laakiin nimankii waxaa akhriyay meeshay u socdaan way yaqaaniin. Adigoo raalli ah mudane Axmed, si bulshada aynu u fahansino wixii halkaa ka dhacay xaqiiqda ah, shaqadaadu markaa aad haysay muxay ahayd? Anigu waxaan ahaa serviska jinsiyadda laga bixiyo Djibouti ayaan joogay, laanta jinsiyadda. Oo baan gartay. Waayahay, ka soco marka. Marka halka ay wax ka qurmeen waa halkaa markii aan sidaa lagu sameeyey calankii lagu qaatay, waxa ka dhacay markaa inay waxa ka soo dhex baxay oo jira maanta in calan la helo, laakiin systemkii colonial systemkii
amba hab dhaqan ki gumeysiga in lagu dhaqa Jabuuti marka waye oo waxba laga bedelin. waye taas waxay dhaxal siisay markay dadku ark cilin waayeen waxa meel lagu joojiyeena la waayey inuu qoys qabsado taladii dalka. waan gartay marka ummadda reer Jabuuti waxaa loo baahay inay arkaan qaladku halkuu ka soo bilaabmay iyo sida uu usoo sameeyey tadawurka uu usoo jiitamay uu u yimiday inuu reer qaato meesha. waan gartay ha qabiil maaha waxa maanta haysa waa reer weyn. waan gartay marka inuu reer haysto in la arko. waa hagaag su-aasha ugu dambeysa aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan mudane axmed, qowmiyadda canfar iyaga xaggay noo dhig waa qowmiyad dhinac u ah dhulkooga iyo nidaamkooga. qowmiyaddii soomaaliyeed oo wasdhalay oo walaalo ah oo isku deegaan ah oo wax badan wadaaga, miyaynan loo isu gees fadhiisan oon la wada hadlin oon la garamin maadaama dhulka la wada leeyahay ama loo soo wada halgamay in dheefta iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo manfaca calanka uu keenay in la qaybsado maana loo wada hadal oon laisu geed fadhiisan oon laisu garamin? Waa la isku garamay, waa la wada hadlay. waxa ka dhalanaya markaa waxa ka dhasha in la isku muquuniyo awood ciidan oo jeelka laysku geeyo amba lays dilo amba lays ciqaabo amba shaqada layska eriyo lays curyaamiyo ayaa ka dhalatay marka waye ilaa aalaankaana way socota. waa gartay qaybaheena dambe ee barnaamijka ayaan ku sii faaqidi doonaa arrimaha inoo harsan. mudane axmed cumar, adigoo mahadsan gunaanadkii wadaniyiinta reer Jabuuti ee jecel in wax la wadaago, wax la wada yeesho, calanka iyo ciidda la wada leeyahay, maxaad faraysaa, maxaad soo uga tegaysaa? ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. wax kale halkaa kelmad waxa weeyaan waxaynu nahay reer Jabuuti, waxaad tihiin ummad isku dana, waxaad tihiin ummad isku nolola, waxaad tihiin ummad xanuun kaliya wada qaadi kara, ummad isku baahan, ummad dalkooga u baahan, ummad quruxdooda u baahan iyo ummad sharaftooda u baahan, uma baahnidin qaybsanka qabiilka, uma baahnidin in la idin qaybiyo. qabiil waa kaa keenay gaajada, waxa keenay waxa dhibaatadaa keenay waa fikirkii gumaysiga ee laynagu qaybiyey wey. marka maanta 43 sano inaan dowlad ahaano oon weli gaajoonno oo magaaladeena biyuhu iyo uska geegi daafadu yaalaan oo horumar weyno waxa keenay qabiilkaa keenay, waxa suurto geliyey inuu reer keliya inoo taliyo, faamihi keliya inuu inoo taliyo, uu dhaqaalaheenna iyo sharafteenna iyo wixiinoo dhanba isagu qaato oon inagu sharaf yeelan weyno oo noolaan weyno oo farxi weyno waxa keenay qabiilka. markaa qabiilka ka tega qabiilka ka tega ilaashada wadaniyadiina iyo dadnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadiina, taasay quruxdeenu ku jirtaa, taasay sharafteenu ku jirtaa, taasay nolosheenu ku jirtaa, taasay wanaageenu ku jirtaa. aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane axmed cumar oo jooga dalka kanada ah, abqari wax badan iyo waayo badan usoo joogay siyaasadda geeska afrika iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqanka intaba. mudane aad baan kaaga mahadcelinaa haddaan noo Aero TV sida aad nooga aqbashay inaad qayb ka noqoto barnaamijkan maanta halkaa ka baxaya. aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. intaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii koobnaa eena ugu magac darnay arliya maanta oo aynu kaga hadlayno xubin, iyadana magaceedu ahaa Jabuuti iyo waayaheeda oo intii daawanaysay ay in badan oo ama wax badan aysan ogeyn ay halkaa ka dheehatay. inta soo geli doontana waxaanu leenahay sidaas oo kale, qof walba oo doonaya inuu ka hadlo arrintaasi Jabuuti ama siyaasadeeda ama nolosha ama qaabka, hadduu qofka kasaluugsan yahay qaabka aan barnaamijka u tabinayno, waxaad inoogu soo gudbin kartaa wixii tala iyo tusaale ah, ama haddaad diyaar u tahay in laga wareysto airotv@gmail.com. barnaamijkan waxaan kusoo afmeeri doonaa geeraarkan oo ay tirisay gobinimadoon ah oo ay tirisay Faadumo Axmed Dhimbil oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka Jabuuti. ayaan kusoo afmeeri doonaa wax yar, ila dhegaysta. balaa adegaysa
إميسا أرواح يطيو قالي ويسلالي أحمد كي لا دورتي يوم نبي الله أحمد كي لا دورتي يوم نبي الله أبي بكر صديقي إنو علي بايل تيفو إن كستون أكسون هينن أحد بورين واتكاي بصو ديرو وحبا أني جاي ديري إفكار روحة جوغا كولومبو كو إستريحاي كولومباي أنفاعيغا معن إلي قسراني اختيار كلهم بيهلن وميها كلي عسيبا وحيليهن أرمي حوقي أنقنا أوروبا سيدي أورت النورات أنقنا أوروبا سيدي أورت النورات واجي افتي ما بكم با لناغا أساي بل قبسو اوغا عديو سدي عديق وياني اي داعي اي ساحدو داما ان كنو افريكا دن الهو محا لغا ابو ري الله يو الهومي محاد انت اوغو يشي الله يو اوودي محاد الاد اوغو ديدي امدا ضيبو محا لوغو كالا إحدي أمدا ضيبو محا لوغو كالا إحدي إنجريس رقو لا يبن عدي إلا ويني أحمد قري أنو كي جرن إهل هواياني عمر نواد ود أكتين أكتين لو قداي سيد كي أدون سيغن نعبا آخر وتبي وكوي عدول أنا أشلي على كان أوجي أي شيخ بشير بي درار أدا حدا قويني محمود سيدي لو أرجومي أموس لغا قدي إمام إسمان باكو مقن أولو لهني أبلي بي وقودن من رغي كما أتاقي أبلي بي أقودن من رغي كما تغيني أدي قميستها حدن إني قفا اللودو أحدي بشي مارسيو قريس ننتي أدان كوابري مركو نو أدي مشيخو وكوين تاي أروريين إذا كبوشند وكوي أوارا نتوبي أقبل أنا ديدي وكوي أغيب كي غريو كي أري من لاده وكوي حبلها أغب دليو أميني يلولي وكوي أمحار إيا الدقاق أمنو قوي وكوي أمحار إيا الدقاق أمنو قوي ده إمي كانا قوات لنا يهي إبادو تمي استعماركو أو دو ديجيو أو دا حدي وطل ما إلبحين كوي الله ويكا أرقو دن إغلام باب اللو دو فيا ولي أدومي إبا أمريك لوغو ديري أو دا يو ويني ألمانيا كوليكو تهي لنا أسقيسي كل هدي أبيديهن وهنتي عيلكو وركي سلانتي محن وغا أبر ماي أفتي يوم محي هو يدي أدح دي سارتي الله يو أوو إي مثو أبي دلاي هلكا أيانو كساف ميرينا أدو إلهي رادو برنامج كني أنا ومك عدرني أرليا مانتا أنو كو قادة ديگي ناي حبينتينا جبوتي إيه وايه دا مرتين أو نوغوها بروفيسر أحمد عمر أو كو داقان دالكا كندا برنامشكا أرليا مانتا وحينو ديبو وصوا فاقيد دونا أرماكا لا أوفر بادان إن شاء الله إذا لا لعيدي دوني سيني كغيب غادو توسيدان هرو شاك ناي وحي تلايو تسالا أما أتكا غابتو دود
aad nagu soo hagaajin karaysaa iro@gmail.com. waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.